dowladda Poland ayaa weydiisatay dalka Jarmalka inuu bixiyo 1,300,000,000 oo ah khasaarihii dowladda Jarmalku ay u geysatay dalka xilligii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunka. Indhowaalaba dowladda Poland waxay danaynaysay in dowladda Jarmalku ay arrintan magdhow ka bixiso, waxaanse ilaa ay hadda la galan karin sababta xilligan u weydiisay in dowladda Jarmalku ay bixiso magdhow xilli ay ka wada tirsan yihiin dalalka midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Dowladda Jarmalkuna ay tahay tan ugu dheeraysa oo dinla leedahay, ayna tahay dowladda ay isdhaafsadaan dhaqaalaha ugu badan sannadkiiba. Lacagtan magdhowga ayay dowladda Poland markeedii ugu horreysay soo bandhigtay sannadku markuu ahaa 1913-kii, xilligaasoo ay ka talinaysay dalka dowlad shuuciyo laga maamulo magaalada Moscow. Waxa yar dabadeedna dowladdii midowga Soviet waxay diiday in laba dowladood oo ka wada tirsan gaashaanbuurtii Warsaw ay lacaga magdhowga isweydiistaan. Xilligaana Jarmalka bari waxa uu ahaa mid shuuciya, balse xilliyadan dambe markii uu qabsaday xisbiga cunsuriga ee ka taliya dalka Poland waxa uu soo nooleeyey arrinta. 2008 ayay ahayd markuu weydiistay dowladda Jarmalku inay bixiso $800 million uu ku qiimeeyey dowladda wixii soo gaaray khasaare. Haatana dowladda dalkaasoo qiimaha waxay gaarsiisay 1,300,000,000,000. dowladda Jarmalku arrintan ka hadashay waxay sheegtay inaan iyada lagu lahayn inay wax magdhowga ka bixiso dagaalweynihii labaad adduunka waxay geysatay, horena dowladda loogu ciqaabay lagana qaaday wixii kharashu laga qaadi karay.